saaxiibyaal waa kana muuqaalkii ahaa in maalin kasto waxa awood u leedahay inaad sameyso $10 kali waxa ka maqan applicationkan haday jirto shaqo la'aan soo lacag waa ka sameyn kartaa applicationkan lacagta u yaraad kala bixi kartid waa $10 waxa u la bixi kartid waa lambarkaaga oo hormuudka een baybalka mera doonto oo la bixi kartaa soo laakiin perfecti kuma jiro laakiin number walbo oo laf ah oo loo bixi kartaa sidoo kale bangi sidoo kale Bible oo loo bixi kartaa saawjidan applicationkaas waa kana wax kale maahan applicationkan waaye love cash ay ku qoran waa isdiiwaan gelinaysaa saawjidan hadda waa isdiiwaan gelinayaa okay applicationka ayaan isdiiwaan gelinayaa saawjidanba inta waxaan gelinayaa tusaale Cabdir aan gelinayaa tusaale soo gmailkan waa kana gmailka waa kana asxaabey la socda gmailka marka waa kaasa soo hadda waxay weydiinaa password aan gelin doonaa saawjidan tusaale ka soo qabo Cabdiqadir oo kale okay saas ayaan u galshay soo waxaan leeyahay register ayaan leeyahay register markaan dhaho wuxuu i geynayaa ama ii furay akoonkii saawjidanba akoonkii saawjidanba waan soo furay waxa ku jiro waa akoon lacag aan hor u shaqeeyay waaye coins inta ku jiraan soo wuxuu cusub yahay akoonkani soo lacagta loo baxo waa kana qaabka loo baxo insha Allah asina waa gudub gal doona application-kan meesha uu fudud akali kartid Play Store-ka saab waxa jirto application-kan linki hoosan ku dhig doona insha Allah la saab buqalkan bilaaw ila dhamaad waxa jirto qaabo badan oo lacag loo sameeyo insha Allah soo Play Store-kan booqan doona asxaabtan la socota ayaana la socota insha Allah marka waxa ku qoraysa meeshan love cash bis qor hadda cash ku qortid kuma soo baxayo waa sidaas marka inta ku qoraysa waa kana waa ku soo baxay applicationkii haduu aan install ku yahay dagso applicationkan insha Allah waxa rajaynayaa inaad wax badan un ka faa'iido doonto insha Allah waa kana qaab lacagta loo sameeyo waa kana saawjidan waxaan ku tusi doonaa meesha ugu fudud ee lacagta ugu badan aad weli kartid waxa weeye koniska ku aruuray koniskaas ayaa lacag run ku noqonaysa waxa ula baxaysaa laftaada hormuudka insha Allah aad u maasatid lacagta ugu yar la bixi karo overkor waxay $10 hadda maadaama ay dad badan macaamiil badan ay ku soo biireen saas daraadeed waa la kordhiyay waxa laga dhigay $10 ilaa la baxo okay maalin kasta waa ka sameyn kartaa okay xisaabaha lagu diraa soo waxaa jiro baal wareegsan oo nasiib asina waa jira saawjidan applicationkii waxa rabnaa inaa gudaha u soo galno insha Allah asxaabta nala socda bilaaw ilaa dhamaad okay waxaad arki doontaa anigoo lacag ka sameynaya insha Allah soo waxaa jirto aan wax loo yaqaan daily checking wax loo yaqaan soo waa kana asiga lacag ka sameyn kartaa sas number-yn ayuu ku siinayaa okay sidoo kale waxa jirto naxaysiin daawad toogale xaysinaya daawaneysa okay sidoo kale waxa jiro lucky wax loo yaqaan lucky ayaa jiro lucky's bean okay meesh ugu badan oo aniga wax ku faa'iido waa meeshaani soo waad yernisa okay waa macnaha waa wareejinaysa soo wax ku yeleysa 200 coins 300 coins 500 coins saas ay ku badanaysa okay sidoo kale waxa jirto meel hard maana meel adag waaye spin adag waaye tan normal waaye maadkan addition xisaab ku dar eh maana tusaale ka soo qabo laba xisaab oo isku daray meeq waa amal Allah hada fiiri hadii loo maadaama kure 12 lagu daray 19 halku buuxi la dhabis hal ugu bixis laatan macnaha waxa sameysa maadaama isan tahay 19 tahay hal ku soo buuxi 20 soomaaha 31 sax sasa leena okay xisaabta sa ugu shaqeynay soo laatishan ayaa leedahay waxa yar idku adnisa wuxuu ku qabanayaa time wax yar oo macnaha si kemaayis oo soconaya hadduu xumo maraa 18 19 19 19 8 asxaabi halo dul qaato wax yar baan tus doonaa insha Allah sida lacagta loo sameeyo application kar taw hal ayuu maray ka soo jeedana waan saxnay sas ay waxa ku helnay bonus ama dibcooyin okay sidoo kale waxa jirto subtraction
ana kala jiritaan oo kale hadii 3 laga jiro 19 maxay kula mid tahay okay saas uu jawaabaysa okay asiin waa ka jawaabi kartaa ee 3 hadii 19 laga jiro waxay noqonaysa kula tahay main is raasiorta okay kadib markii oo xuquuq qabanaya sikimaan ama sikinis ay ku qabanaya haddii uu maray 14 13 12 19 kiri wuxuu kaaga baahay dulqaad inaa muujisid maalintaasi maalintaas waxa awood u leed inaa sameeyid hal maalin isku day inaa sameeyid konton dol oo la baxdi insha Allah dad badan oo sameeyay oo la baxayna jiraan insha Allah raqabku bidiro walan waa ka caawin doona insha Allah marka asxaabe wax badan isku daaliyo marabo division oo leeyahay traction oo leeyahay anay mesh oo badan wax ka qabto waxa way meshani waaye ay ku qorantahay mega meshani ku qorantay mega maxaa sameeyay aniga spin waa wareejiya waxa ku xusan u jidan meelahaas waa meel iska yar yar lacag yar yar saarayeen bonus yar saarayeen so meshan maxaa saaran bonus badan saaran 200 300 konton ilaa 100 wax badan saaran dawjida waxa sameeyaysa isbiliin ayaa sameeyaysa oo wareejinaysa soo nasiibka wuxuu noqdaa arki doonta soo aniga 6 ayuu noqday waa lacag badan waa ka sameey karta koniska meeshan un baa ugu faa'iido badan okay saabtan waxaan sheegay meeshan un ayaa lacag ka sameey karta konto dollar 100 dollar 200 dollar oo aad la baxdid hormoodkaaga ama somnetkaaga somtelkaaga oo la baxdid okay okay qaab badan lagu jiro adaartu waxa weey banka oo la bixi karta okay soo jeedan hada bonus iyo uu soo galay 6-dinkii bonuska sidaas ayaad lacag ugu sameey kartaa waad duraysaa soo koniska smirko bato waxa isku bedelaysa balance intee soo galaysa okay waa bedel kartaa okay waxa jirto adis ayaa feesanaysa haysiis sasaan lacag ku yareysa waxa weey asxaabey waxa baalka laga faa'iideysto qaabka lacagta uu la bixi kartid waa hormoodkaaga saa u jeedan een hada caadi hormuud oo loo bix kara soo hada rabo een bible ka dhigi kara select bible la dhigi kara soo sa u jeedan wax badan aan dooran kara okay sa u jeedan hada een no marka marabno no mata dib marabno okay sa u jeedan marka waxa rawa qaafood inaa tus insha Allah idin ka dhaada oo maasatid soo waxa weey laftada gelinaysa okay waxa leedahay sa u jeedan nambarkan aan u la baxaysa okay saan aya taabanaysa okay sida marka dhaahdo oo dhaado withdrawal lacagtina la baxa raba soo wuxuu ku leeyahay lacagta kugu jirto kuma filna okay ee qaabka loo bedeshto koniska marka lacag sameeyo koonis badan aad sameeyid waxa waxa sameeyaysa waa taabanaysa yes alleeda do you want to doonaysa in lagu bedelo lacagtaada sud macnaha dollar ahaan in lacagtaada oo koniska loo bedelo diyaar ma u tahay yeah ayaa leeda okay wees bedeshay koonis si waxa lagu bedelay lacag dollar ah waxay noqotay 39 centi 39 centi lama bixi kartid because maxaa yeelay lacagta laga rabo minimumkeedu waa konton dollar marka asxaabe application-kan waa application reality ah marka waxaan jecelahay asxaabta inaa macnaa ay ka faa'iideystaan maalin kasta oo uu daayo kondor 6 door sameysid isla markaana la baxdin laftaada hormoodka ada oo maasantiin muqaalka xiga wuxuu noqon doonaa qaabka loo baxo application-kan Love Cash.